أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. أما بعد، عبادات كبيرة كل حجرني بشهر رمضان قيبه كالدوناء عبادات أسائل هاي أين قدنا إني بشم وأنو كسا هذا الله الصيامك وأنو كسا هذا الله قرآنك وأنو كحك سنة إن شاء الله قيامك القيام أو قيام رمضان بشهر رمضان قيامك الله يمني رسولكم صلى الله عليه وسلم وحول من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه بشاقفك قيام سمائية إلى هاي الدم بجهر كرافية ولدو عبادي ستاغي إساق أو إلهي درادي أتاغا من قام ليلة القدر نواجرته هذين كليلة القدر قفك قيام سمائية من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه مرك قيام نوال إلى هذا عبادة والصلاة دين هذين كتكنين وعك الله إلى هذا الصلاة الليل ودوا الصلاة هذين كل قدنية وعك الله قم قعابا صلاة صلاة التهجد مرها تيه رداد الله قصة كعي waxa kala lagu magacaabaa salaatu taraawiih mar hadii ramadaan la tukanayo waxa kala la ilaa salaatu witr kol hadii ragcada kaliya ay u dambayso wa ibaadooyin wa magacyo isku dhawdhaw oo sunnaha ishaayiga kadib salaada sunnaha la tukanayo intaan waagu bariin ayaa lagu tilmaama magacyada عبادة قيام الليل كلا يرى كما قوني هكلي رمضان لكن في غير رمضان في لها كلنا والله وضع يا يوقف كونه رمضان صاقع أو صاد توسو صلاة هبين كي تكدو انت كلنا اسكد ايو وصح ما عائشة وحي الله الله كرها لنه نبي عليه الصلاة والسلام بشر رمضان يبي لها كلمة كوبية تمر عدد بتكنشر كم السيادة تشرين أنت هو أنك قارقودنا صدق حياة وامي تلبامية كل كتاب القرآن كآخر دنا إلى هاي وحو أمان سبحانه وتعالى تذكر مؤمنين تا يجوا هبين كي تكنية تكشده هبين كي بقوا أمان كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون dadka jannada galay ba ilaahu sababaha jannada ku galeen wuxuu ahaa habeenkiiba in yar seexan jireen ramadaan iyo qeyrkiiba habeenkiiba cibaadada badin jireen way waqtigaa saxarka la yidhaahdo habeenka gelinka dambana ee suxuurtana ilaahay bay dambi dhaaf weydiisan jireen waqtigaa intuu ilaahay soo dego uu leeyahay hal min daacin hal min mustaghfirin qof dambi dhaaf weydiisanaya ma jira qof baryaya ma jira marka sidaasiba sanadkoo dhan cibaadadani caam ay u tahay nabi maxamedna calayhi salaatu wasalaam isagii asxaabtaba waqtigii hore salaatu leylkaa sidaa u dheeri faralbaabu noqdayba waa laga fududeeyo waa laga dabciyey markii ilaahay uu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa si uu u geejiyo arrinkiisa oo u adkeeyo ruuxda u quweeyo cibaadada habeenkii baa la faray
يا أيها المزمل قوم الليل إلا قليلا هذين كي يرمو أنت كلا تاقنا وبابلي سي أمانة ذا وقاضي يقف وحقب ياشا النبي عليه الصلاة والسلام نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا آيات كاسوحة كورهما يا قيامك وابين كي سمين يا رسولك يا قرآنك وأخريه وحي إلى هيت المامي إن عبادة ذاهبين كيان للدينين الله ودصلنا تكورن وعبادة ذا قفك وعاديست وقرآنك وكو أخرية سلاة الليل إساقا خشوعي وقلبك سوسوت جيدو وقرآنك ردميني إنسان كإلى هيو أماري أقويها كنبتي نواب كابا قفك أقويها لقوت المامي كرو القرآن كوت المامي إن دير قرد كراء labadaas fuu quraanku siiye wa dadka habeenkii cibaadeysta kasa ilaahay wuxuu leeyahay amman huwa qanitun anaa al-layl qofka habeenkii cibaadeysanaya saacadaha habeenkii ayuu cibaado u taagan rag iyo dumar mid kasta saajidan wa qaayiman marna ilaahay buu sujuusay marna ilaahay buu taagan yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi akhira ayuu ka cabsanaya cadaabka jira إلهي نحريستي سيئة جندي سنور رجيني يجمع بين الرجاء والخوف عبسدي يرهجيب وسجي ما ها هبع عبادة استيقف لكتيها الدنو عبادة دي ستلسار تيب معها عبادة دي عبسدا سوكو بربر وضع الدن قفك التلمام هاله يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربي قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون كوا علم قالوها كوا عبادة سنياه iyo kuwa aan cilmiga lahayn oo kuwa cibaadada ka tagaya labadaas simay simay ma sinna dadku aayada markay daliishanayaan ee mas'alada cilmiga iyo waxbarashada laga hadlayo inta adamu ma soo qabsada qul hal yastawi alladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun bad ka maqlays kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn ma sinna ha laakiin kuwa cilmiga leh waa kuwa aayada hore ay soo tilmaamaysay wa al qanit وكا إلهي أخري آيدي سهبين كي عبادة عانك كوة كاسا وحو يا أقويان وأقويان إنو إن دير قرد يهين إلهي باطل ما موحو إنما يتذكر أولو الألباب إنما يتذكر وحوان توبة يوحيق إلهي دقي سنة يوح الله أبو راي قرن يا أولو الألباب إن دير قردك مركا إن دير قرد إيا أقويان قلت بي كفهمين ويقلوعين واقن دير قرآن فسري نفر بوغو نو فلا اخريا او فرهم غوري دي غرانيا او لغا يابا ان اون ده فاتحه تفسير كده با غرانيا ما قران كبا غرانيا ددك اكتودا وا اقويهن ان دهر غرادا او اريمها دهر او دروسي كرايا كان الى هي وصفين لغما ليس اقويهن ددك وغما جرو marka wa in arimihi ba dabarogan wa ra'sun ala al'aqib taasina marka waxa ay tilmaantay insaanku wuxuu amaan ku yeelanaya salaada habeenkii ama ha ahaato taraawiixda ama waqtiga kale salaada la tukanayo ha si kale hadii loo dhigo ilaahay waxa uu sababay salaada sababta loo tukan waayay maalintii habeenkii loo tukanayo inuu habeenkii ku wanaagsan yahay salaada marka say ilaahay wuxuu inna naashi'ata al-layli hiya ashaddu wad'an wa aqwa muqila inna laka fi an-nahari sabhan tawila inna naashi'ata al-layl هبينك كعتانك أو قفك كعيو عبادة ذن وكعيو هي أشد وضع يلا أي حق وضع قوة ناكسن مركا أخ أجمع للخاطر في أداء القراءة وتفهمها إمام ابن كثير سيدا وكفة سريو حق النجيس قراءة يلا قوة ناكسن وأقوى مقيلا حق قول كان يلا أوتو سنبالا قول كاقين أدقيسته وقراءة أتفهمته هذين كيف هو ناكس ويا مالنتي ولهي وسبيه وحرين لك في النهار سبحا طويلا مالنتي شقا دير بال لير مالنتي دبال بدن بعد كجرتا يقف كو شقا تغيا يو مسخ حديسي هموم وحياه بدن بي حمبارسنت او اي كلا وريجينيسا مقالدي با مالنتي بدن كو خي با بدن افتين كي با بدن لكن مركو هبين كي دمو وخي كو خيو دم يستاغو عددكي اموسان الى شبره سيحلان adiga laftigaagu shaqooyinkii ka soo xidmaan meesha aad taagantay meel kooban ay tahay aad baad waxiga u dhageysanaysaa qalbigaaguna uu soo jeedaa
laakiin halka markaad tukanaysa intaasoo qaylaaya intaasoo buuqaya intaasoo aragi ay socdaan maskaxda soo jeedkeeda ma jiro marka sidaasaan ku doortay baa ilaahay wuxuu habeenkiina cibaadadaa tukataan iyadoo dhagaysiga u wanaagsan iyadoo u fiican qofkii inuu aayaadka ilaahay tadaburo iyada oo maalinkiina shaqo jirto cadadka salaadan ama aan idhaahno horta fadligeeda rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay in fadligeedu cibaadada weyn yahay waxa uu leeyahay afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyl salaada faralka ah kadib salaada ugu fadli badani waa salaatu lleyl rasuulku saasuu yihi sala allahu calayhi wasalam man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dambi dembi dhaafka in lagu helayana waa sheegay qadarka la tukanayo dee waqtigaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam 13 baa sugmay ma laga badin karaa culimmada islaamku waxay u badan yihiin haa waa laga badin karaa waayo nebigu wuxuu yihi salaatu lleyli mathna mathna salaada habeenkii waa laba laba markuu qowlkiisa ku sheegayey kumu xadidin xagga tirada marka waa laga badin karayaa qofku waanu ku daysan karaa 13 uu ku daysan karaa waanu ka badin karaa marka haddii uu doono qofku inuu tukado ta hore iyo tu dambeba dee waa inuu tii horena imaamka la dhammaystaa tii dambena wuu kici karaa marka witrigii waxay culimmadu leeyihiin dee midhkaa witriga midh ha ku kabo witrigiina ha dambaysiiyo hadduu witrigii horaysiiyana wixii uu kolka dambe karaa unbuu tukan doonaayo witrigii baanu soo celinay laa witraani fii layli ilaa habeen keliya laba witri lama tukanaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam labada dhinac xagga hore iyo xagga dambe labadaba waa laga tukan karaa oo qaybtan hore jamaca waad la tukan kartaa qaybta dambe keligeedna waad ku gaabsan kartaa ee salaatu leylka labadaba uu isku dari karaa qofku witrigunbuu laakiin mar keliya tukanaya haddaa witrigii lama soo celcelinayo iyamaa fadli badan xagga dambaa fadli badan oo waa kii cumar bnu khaaab markuu ummadda jamaca u ururiyey waxa uu lahaa salaaday ka seexanayaan baa fiican nicmat lbidcatu haadi tani mika aan ururinay way fiicantay buu lahaa ee taraawiixda la tukanaya jamaca ku ururinay laakiin ta dambe laga seexanayo ee salaatu leylka ama tahajudkaasaa wanaagsan buu lahaa salaadan iyada ah loo diidi maayo dumarka oo way iska tukanayaan masaajidada ayay ku tukanayaan salaadii taraawiixda tahajudkiina way tukan karaan laakiin idaa uminat alfitnatu minhun waa in fitna laga aamiya oo akhlaaqiyaadkii iyo aadaabtii wanaagsanayd waa inay jirtaa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam laa tamnacuu imaa allaahi masaajid allah addoommaha ilaahay masaajidada ilaahay ha u diidina inay dumarkii masjidka ku tukadaan ha u diidina inkastoo gurigu dee u fadli badan yahay marka aadaabtii haddii ay ilaalinayso gabadhii waa ku tukan karaysaa jamicii marka adabdarradii waxaa ka mid noqonaya qofkiio masaafad fog socda isagoo keligiiya isaga oo aan xijaabnayn ama meelaha qaarkood jirkii cagihii iyo gacmihii iska bannaayin buu soconaya iyadoo ay udgoon leedahay bay soconaysaa iyadoo dhar khafiifa ay gashan tahay waxyaabahaasoo dhan waa wax adaabta wax u dhimi karaya salaadan iyada marka la tukanayo maqirada ayaa fiican in la dheereeyo mise sujuudda labadaba waa dheeray jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam laakiin assunnatu fi lqiyaam alidaala sarajoogii waa in la dheereeyo oo salafuna saalixiya dadkii saalixiinta ah sarajoogay dheerayn jireen jus baa lagu tukanayo labaa lagu tukan jiro saddex baa lagu tukanaya oo salaadaa sarajoogeeda waa la dheeraynaya iminka innaga waa iska dhexdhexaad baa la odhan karaa intan xisbiga lagu tukadaa dadka wuu isu geynaya dadka waayeelka iyo daayarta waxaanse wanaagsanayn in aada loo dadejiyo oo lagaba yaabo salaadii inaanay ansixinba haddii qul huwa la midhan un dabada loo qabto dadka qaarkood baaba laga yaabaa inay wixii ay cuneen ka soo hunqaacaan nin baa wuxuu yihi anigoo la yaabsan tan soomaalida qul huwa allahu lagu tukanayo allahu akbar allahu akbar allahu akbar taa lahaye dabada laysu gelinayo eed mooddo in la xatraynayo
ayaa Suudaan tagay buu. Suudaanna waa deb Suudaan oo dhanba macnaa meel kamida buu ku jogay qoliyaha malaha de degdegaasiigana ku badan yahay. Marka de waduhaaba een washamsi baaba lagu tukaday oo imisa ragcadood ba. Washamsi waduhaaha wa ayat Allahu Akbar. Bala rukuuciba. Faatixadii markuu dhameeyo والقمر إذا تلاها الله أكبر مرقعت كله مرك هذا الشيء هذي ميسان كي لقى قاعد عيار بيسر رجيا عيار يسر رجيا صلاة دين إله هيبل هور تاجي هاي استقال الله فقيا استقال الله دقي السنة يا قرآن كي بالله دلمنا يا كتاب أنزلناه كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آيات وكتاب بركة السنة آيات سل نجنا يقول هاي سبحانه وتعالى مرك هذا السنة وامت سنة ويه waxa fiican marka salaada tukanayso inaad ku dadaasho ikhlaaska iyo daacadnimada oo ay isugu kaamitay marka aad kaliya u tukanayso iyo marka jamaac la tukanayso laakiin marka jamaac la tukanayso hadda salaadi wanaajisa ama dheereysa ama ragcadi dhameeyso marka aad kaliya tukatana aad hamaasi bilowdo iyo in yar oo tukato iyo adoo iska badaayada de waxay kaaga eegaanaysaa istusnimo inay ku jirto ee waa inaad wanaajin kartaa marka aad goonida tahay marka jamaac haysto sina goonidi iyo jamaac weyn isuu kaamidi ikhlaaska loo badinayo cibaadada qofku hadii ay dhacdaba inuu khushuuca salaada dhexdeeda adabta waxa kamida inaanad qaylayo cod dheeriyo waxa la imanin xataa hadii uu qofku aayadku ay saameeyaanba oo uu ooyaba qaylo looma baahna lama doonayo qaylo waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada dhexdeeda waa khushuuci jiray القرآن كنا قلبي يسوع سامين شري أصحابته لكن وحي ليهين إذا الذي كان له عليه الصلاة والسلام أزيز كأزيز بمرجل كان إذا بكى سمع له أزيز كأزيز المرجل مركه ويجوح كدرجة كراع يوم النبي قال لقمة قلت شري قيل يا حامس سامين شري كركض يا رمبلا أدي قفكم مركه الدعاء ده إمامكم دعائه قنوت كلا دمهي وجهه ان غعمه لا مريو وارد ما وما يسو ارورين ادابته waxa kamida in isku baraarujinayno qofku marka taraawixda uu tukanayo iyo xag hore uu ka tukanayo inuu raashinka soo yareeyo saaxu shuucdu qallumin siyaan caasi u imanin ilaan caloosha la buuxiyaaba caasi baa ibaada marka waa inuu qofku wax yar oo khafiif soo gaajo beelaan soo hidigin haduu soo uurto عجسي بايمي كتبنا لنا كي عبادة ده أيا كو يرانا يا ببتو كان كرايب وحاونا اكسن قفك ظروفتو ايو سامح يسو انو كي قيب قليو وبات كي اهلك ويقونا عبادة ده اي كلا قيب قاتا اد بيونا اكسن ادابتا وحا كمي ده جمع ولا الله يسوي من ايا الرقاء صوح عادر ايا مسجدك inay hadiyad jeer ku dadaalaan dhar wanaagsan iyo udgoon wanaagsan labadaasiba waa muhiim guud ahaan marka astoo masjidka la imanayo iyo marka jamcu si badan yahay sida salaada taraawixda iyo jumcada ilaahay baa wuxuu subhanahu wa ta'ala ya bani aadama khudu zinatakum inda kulli masjid ilma bani aadamo marka astoo masjidka tagaysan quruxdi naqaat marka cadar mayrashadi iyo cadarkii udgoona iyo dharkii wanaagsana markay dadku inta ay isula yimaadaan de waxa dareen gaar ah bay sameeyneysaa qofkii wanaag uu dareemayaa meesha yimid arabkii inuu ilaaliyaaba haboon qofkii oo aanu imaamkana waxba ka sheegin iyo qiradiisa hadii wax dhaliila ku arkaa saxo laakiin faallo kale ayuu u gelin oo halkaa dee hilib sunaysan yu taabanin laxmul culamaa masmuun bay yiraahdaan hilibka culimada uu sunaysan yahay qofka xantii cantuuga horey buu ka sii dhimanayaa oo ka kala dadka kale laga cantuugo uu ka sii daran yahay marka imaamku cayn karo iyo qareedisu way xumeeyday imaam muadinka xumaa iyo uu qalloociyay waxa inaanu ku lugoyne hadii uu qalad ku arkay de waa inuu nasaxeeyaa oo nasaxadaas la isku leeyay dadka kalena waa inuu carabkiisa ka haystaa waa adabta wanaagsan weeye bishani guud ahaan adabta laynooga baahan yahay waxaa kamid a inaan shaqooyinka iska soo yarayno si aynu hore usoo sheegnayo cibaadada aynu u farbaxno inaa seen ku soo ururay maanta ilaa soomkiya salaadaba ha inaga aqbalo camalka saalixa allah ha inaga aqbalo cibaadada kuwii u heelana u hagaajiya allah ha inaga dhigo daacadnimo iyo ikhlaasna allah ha inoogu